guddida abaaraha ee gobolada awdal iyo salal ayaa la soo gaarsiiyey deeqo lacageed oo ka yimid wadamo kala duwan waxaana deeqdaasi ay guddiga abaaruhu uga mahadceliyeen ciddii soo dirtay iyo kuwa soo gaarsiiyeyba waxaana deeqdaasi iyo halkii ay ka timid ka waramay wakiilladii ay soo wakiisheen dadkii soo diray lacagtaasi kala duwan ee loogu talagalay dadka abaaruhu waxyeeleeyeen labada nin ee la yidhaahdo Zakariya Cali Cismaan iyo Iimaan Ibraahim Aleel oo leh shirkada la yidhaahdo Jumis Cargo oo ka dhisan wadanka Imaaraadka Carabta waxaan afar waxay soo direen $400 waxaa ku wareejinayaa guddiga abaaraha oo madaxu yahay guddoomiyaha guddiga sidoo kale waxaa ka mahadceliyey guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobollada awdal iyo salal sheekh maxamed daahir dhawal iyo sheekh xasan deeye axmed oo ka mid ah guddida abaaraha ee gobollada awdal iyo salal waxayna sheegeen in ay raashin kala duwan u direen dadka abaaruhu waxyeeleeyeen iyo goobihii abaarahaasi ka jireen wuxuu nagu wareejiyey maanta lacag $400 ah oo ay soo direen Zakariya Cali Cismaan iyo Iimaan Ibraahim Allaale oo leh shirkada Jabuuti Cargo waxaanna waa kala wareegnay dadka baahan ee abaaraysan insha allah waanu gaarsiinay dadkii soo direyna waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay maalkooda u barakeeyo halkii ay ka soo baxdayna tu khayr badan ugu bedelo waxaa kaloo nagu wareejiyey sheekh xasan daheeye axmed lacag u soo diray Rashiin Axmed Warsame oo dhalay $3,500 gobolka Ohio laga soo diray Mareykanka lacagtaas wayna soo gaadhay sheekhana waan kala wareegnay waxaa kaloo anay halkan uu sheekh xasan nagu wareejiyey lacag ah $450 oo ay soo direen Bedel Islamic Center oo laga soo diray Fort Norway waxaan ilaahay uga baryaynaa dadkii soo diray inuu ilaahay halkay ka soo saaray intuu khayr badan ugu bedelo maalkooda u barakeeyo ilaahayna misaaka xasanaadka ugu daro maanta oo ay taariikhdu tahay shan guddida abaaruhu waxay raraysaa naashimo badan bay raraysaa oo madaxoogu inuu kasii socdo boor waxaa loo kala rarayaa dhulka kale ah ee la helay ila cadays hadeynti iyo cabgeedi intaa waxaa loo rarayaa $450 kiyane qoys raashinkood waxaa kaloo loo rarayaa lughaya iyo kalowle iyo usurina $400 baa loo rarayaa waxaa sidoo kale loo rarayaa geerisa iyo karowre $400 baa iyada loo rarayaa laanta murada ceelgaal iyo ashcadana waxaa loo rarayaa $430 sidoo kale waxaa loo rarayaa garba dadal iyo gargaarana $800 baa loo rarayaa waxaa kaloo loo rarayaa garaaca iyo lacawaalana waxaa loo rarayaa $450 baa loo rarayaa waxaasoo raashini baa baxaya haddii allahu yidhaaho oo lacagtoodu ay dhan tahay $100,000 ayay dhan tahay lacagtaa waxaa bixiyey guddida abaaraha iyo hay-adda qarni afriqiya oo bixisay $800 raashinkood iyo qadad muxsiniina oo $250 iyaguna bixiyey insha allahu tacaala waxaananay kolka warbixintu soo noqotana dadka waa loo sii daynaynaa raashinka oo la qaybinayo waxaan aad ku ducaynaynaa dadka lacagaha soo diray ka soo diray khaasaan nimada maradaana ka soo diray Imaaraadka oo maaragtay labada wiile maaragtay Jabuuti Cargo-le aad baan ku ducaynaynaa markood ay soo xasuusteen waxaan leenahay maaragtay abaaruhu weli waa joogto maaragtay saab waxu soo dirteen waa inaad maaragtaanay ku xasuusnaataan wixii kala dohelaysaan aad ku soo dirtaan ilaahayna khayra badan idinka siiyo anaydi barake maad soo dirteen waxaan kaloo iyadu ku daraynaa kulley sidoo maaragtay guddoomiyu sheegay maxamed daahir dhawal jaaliyadda joogta maaragtay gobolka Ohio magaalada Columbus oo iyaguna soo diray $3,500 oo soo diray Rashiin Axmed Warsane maaragtay Axmed Warsane dhibaraha loo yaqaano inagiisa soo oo wakiilka ah yana iyaduna soo gaadhay iyagana aad baan ku ducaynaynaa waxaan leenaa allah idin barakeeyo
qolada islaamic maartay ee magaalada badr islaamic center oo qolada forlo oo weynaado ee mar weyn iyagana waxaan ku ducaynaynaa lacagta naga soo gaadhay centerkaasi oo ah $400,000 waxaan leenahay allah idin barakeeyo soo rawada wixii aad mucaawaro bixinaysaan dadku weli abaarigo ku jiraan roobkan inoo daayay waa dadku dhulka hogada ee buuraha booliska wixii ka sarreeya laakiin waxay ka hooseeya waa wada abaar raashinkaad galta la diray ee maanta baxay goorma ka baxayaay waxa uu ka dambeeyey saan dheer oo ay galeen guddiga abaaruhu oo ay ku soo mareen dhul fara badan oo barbara maartay galbeedkeeda ilaa zeyla inta u dhaxaysa ay soo mareen oo runtii aada iyo aada maartay u ballaarnaa saankaasi oo ay ku maqnaan ilaa dhowr habeen iyo dhowr maalmood markii ay isu naar wixii ay soo arkeen gurmadkeedii baa hadda la diray saa uu maanta guddoomiyihii sheegayna waxa weeyaan raashin ilaa maartay $400 siyaada ah oo dollar weeyaan waxaa hadda ummadda loo diray insha allahu tacaala qolkii wixii la soo gaadhana saasu baa loogu diri doonaa allah idin barakey waxaad bixiseen jazaa'i wanaagsan ilaahay ka siiyo ummadda waa caafi shabakada wararka ee maal magaalada boorama.